waxaan dhawayd baraha bulshada ee media la soo geliyay warqad xeelaanta qortay oo dacwad ahayd oo shan qodob oo lagu soo eedeeyay eedaysanaha ama maxbuuska Cabdimaalik Muuse Sheekh Muuse Cabdoon. Mid ka mid ah ayaa ahayd inuu golaha dhibana ka yahay oo qodobka afraad eediisa ahayd. Markaa eedii baanu ka jawaabaynaa. Eeduna waxay u dhigan tahay sidan: ku maxkamadda gobolka Mareedo Jeex, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku qareenka Cabdimaalik Sheekh Muuse Cabdoon oo guddoomiyaha maxkamadda sare. Ujeeddo caddayn: golaha wakiiladu isaga uu ka duulaya xaashida eedda sumadeedu tahay IGH 1232/2021 kuna taariikhaysan 12-kii bisha 10-aad 2021. Ujeeddaduna tahay eedaha lagu soo ogeeyay Cabdimaalik Muuse Cabdoon, iyadoo xeer ilaalintu ku sheegtay eedda afraad in golaha wakiiladu dhibana ka yahay eedaha loo haysto maxbuudkaasi. Sidaa awgeed, golaha wakiiladu waa hay'ad leh shaqsiyad qaanuuni ah oo ku aasaasan dastuurka, si iskii ahna wax u dacweyn karta loona dacweyn karo si waafaqsan qodob kasta 20-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddaba golaha wuxuu caddaynayaa in aanu dhinac ka ahayn eedaha loo haysto maxbuuska, islamarkaana aanu dhibana ka ahayn si xeerka waafaqsan. Allah mahadle. Waxaa warqadda ku saxeexan guddoomiyaha golaha wakiilada inaanan arintaa annagu aanan ka ahayn dulmane. Ninka uu ku soo hadal qabsadayna waa aniga. Waqtiga uu hadalka uu ku soo qabsaday ee aan idhi xaaraan weeyaan laaluushku, babaana fadhiisan golowna isuma buu iman. Sidaa la ajrigeed, hadda aniga shakhsiyan arintaa iyada ah kama dhibana kama ihi. Golahan aan matalayaana dhibana kama aha. waxaan ilaahay walaa taziru waasiratan wisra ukhra. dembiga in maxaan ku dhahday qofku aanu samaynin in la saaraa ma wanaagsana. waxaa la marayaa in wanjaraad la sameeyo institutions aan qof dhibana aan ka dacwoonin in laga been abuuro. waana la weydiin doonaa xeer ilaalinta qaranka eedda cidda deesha qaanuun shakhsiyad qaanuun iyo golahan ilay cidda dacwadaasi waa la weydiin doonaa. golaha uu yiri doonaa haddii rabiidmo. waxaan leenahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Cabdoon wixii uu sheegay wax burinayay ilaa maanta xukuumadda lagama hayo. annagu dhibana kama ihiin haddaan nahay golihii wakiilada eedda loo haysta Cabdimaalik Muuse Cabdoon. golaha wakiiladu dhibana kama aha, laakiin Cabdimaalik iyo dadka kale ee muwaadiniinta xidhanba waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan oo waqtigii uu sharcigu dhigayay qofka in eeddiisa lagu soo dhammaystiro in lagu soo dhammaystiro. waxaan leeyahay xeer ilaalinta qaranka waajibkiina guta. xeer ilaalinta qaranku waxay mas-uul ka tahay in qofka xidhan ee saldhigyada dadka ku dulman ee saldhigyada maanta ku jira cidda mas-uuliyadi ka saaran tahay inay tagaan oo ay boliis la xisaabtamo waa xeer ilaalinta guud ee qaranka. alcadaala albati'a waaldulm sawa, cadaaladda gaabisa iyo dulmigu waa isku mid. saddex bilood buu marayaa gaabiska markaa cadaalad waa dulmi buu isu bedelayaa. waxa kale aanu codsanayna waxa weeyaan haddii qofku uu mutaham yahay in xuquuqdiisa iyo karaamadiisa la dhowro si degdega oo fudud arrinkiisa loo dhameeyo. golahani eeddaa dhinacna kama aha, dhinac kama aha, wuxuu ku eedeeyey ma jirto. dembi baana ka ratibmayaa in cid aanaan eedayn layska idhaahdo waad eedayseen. abka dahab las iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay in shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab las oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel. weliba dahab las waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab las? gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab las. marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab. intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalena bixi kara akoonkaaga dahab shiil. in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba. adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga. adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud.
مركز تأيي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن كدهب بلاس